هاتنا إثيوبيا أقل كسر عدلك إثيوبيا يا أنسحية قرار كصاب سنة دولة ده هنا يفرق ليس دولة ديجان كتجريعة أين أودستو دولة كميل جارة قرروا قرار كسي كميل مريء أت أغلبية ده رجل ذا عدل كسر الله ينور شيء إن ديار هذا دجال عدلك إثيوبيا أي دقيمة كل سمين برت المامدي وكيا لديجان كتجريعة إسلام أركانا دقيمة أي سيس عندنتو من كتجريعة يجون وحي شيء إن diyaarad walba meeshay ka soo kacdo ay ka soo duusho la duqeyn doono wararkii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Haaji Cabdi waya inoo haya aqalka sare ee dalka Ethiopia oo loo yaqaan golaha federation-ka oo maanta shir degdeg ah yeeshay wuxuu cod buuxa uu ku ansixiyay dawladda dhexe inay farageliso dawladda deegaanka Tigray ayna u dhisto dawlad ku meel gaar ah sidoo kale wuxuu golaha go'aamiyay golaha deegaanka Tigray iyo golahiisa wasiirada in la kala diro maamulka ku meel gaarka ee deegaankaasi loo dhisay inay deegaanka hoggaamiyaan isla markaana loo xilsaaray inay doorasho qabtaan sidoo kale aqalka sare waxay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia fareen saddexdi biloodba mar xaaladda deegaanka Tigray uu ku sugan yahay inuu golaha uga warbixiyo golaha wuxuu dawladda dhexe faray inay go'aanka aqalka sare si degdeg ah u fuliso talaabana ay ka qaado kooxdan iyo dalka xasilooni darada iyo amni darada ka wado ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo xalay ka warbixiyay xaaladda deegaanka Tigray wuxuu sheegay maalmihii la soo dhaafay qorshaha dawladda dhexe ay ka lahayd dagaalka deegaanka Tigray ka socda boqolkiiba boqol inay ku guuleysatay labadii maalmood ee la soo dhaafayna ay diyaaradaha dagaalka duqeeyeen bartilmaameedyo deegaanka Tigray ku yaala oo ay gacanta ku hayaan maleeshiya daacad u ah TPLF yaayir dhaqaatu sifatsamulan wadafitim ikattalal duqeynta diyaaradaha waa la fuliyey welina waa ay socdaan duqeymahaasna waxaa loo fuliyey si loo wiiqo awoodda cadowga meel ka mid ah deegaanka Tigray gaar ahaan agagaaraha magaalada Maqale waxaa ku kaydsan gantaallo aad u badan gantaalladaasi oo ridadoodu ay gaari karto 300 oo kilomitir marka si ay kooxda fallaagada ah aanu isticmaalin inaga oo ka duuleyna xogaha naga soo gaaraya Maqale ee ah inay tijaabo wadaan si ay gantaalladaasi u isticmaalaan si aan waxyeelada ka imaan karto uga hortagno waxaan gabi ahaanba burburinay raadarrada gantaalada iyo gantaalada ridada dheer ee halkaasi ku kaydsanaa gabi ahaanba waan burburinay balse duqeymaha dhinaca cirka ah ee la fuliyay weli ma ahayn kuwa lagu beegsaday bartilmaameedyada shacabka misailoch roketoch mulu bamulu nitafu adarganal nagargin yaa yirtiqaad bafisum iyo civil targetin taasaa adarganal ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed wuxuu sheegay dagaalka iyo duqeymaha inay sii socon doonaan ilaa ay dawladda gacanta ku soo dhagto kooxda uu ku sheegay fallaagada ee deegaanka Tigray gabaadka ka dhigatay isagoo sheegay inuu dagaalku ka socdo saddex aag balse la filayo inuu dagaalka uu deegaanka Tigray oo dhan uu ku sii ballaado wuxuuna shacabka deegaanka Tigray ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha kaydka hubka iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan maadaama ay diyaaradaha dagaalka mar waliba duqeymo ka samayn karaan aun bamakale akabaabi baadigraad baqsum haatan shacabka ku nool magaalooyinka Maqale, Adigrayd, Agusum iyo Shire waa inay iska ilaaliyaan oo aynu ku dhawaan gegida diyaaradaha goobaha ay hubku ku kaydsan yihiin haamaha kaydka shidaalka iyo goobaha ay ku kulmaan kooxaha burcadda ah maadaama xilli kasta goobahaasi la duqeyn karo dawladda abiy xoogaga daacadda waa TPLF waxay ku eedeysay in ay dagaal agaadmaha ku soo qaadeen qaybta waqooyi ee taliska ciidamada dalka Ethiopia madaxweynaha deegaanka Tigray Dr. Dabretsion Gabrasilase wuxuu sheegay ciidamada dawladda Ethiopia in ay dagaal ku soo qaadeen xadka deegaanka Tigray geeta jowrada oo ah xubin gud filan oo xisbiga TPLF ka tirsan oo goor dhaweyda warbaahinta Tigray la hadlay wuxuu sheegay abiy axmed hubka gacantiisa ku jira oo dhan inuu isticmaalayo waanu ognahay annaguna tallaabooyinka uu isagu qaadayo kuwa ka laba jibaaran ayaanu qaadaynaa diyaaradaha dagaalkana halkooda iyagoo aan ka soo kicin in aan ku burburno ayaan diyaar u nahay waxayna hoggaanka Tigray uu sheegeen xubnaha ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga in lagu qasbayo in ay qasab hubka ku dhigaan xisbiga TPLF wuxuu maamulka abiy ku eedeeyay inuu doonayo deegaanka Tigray inuu xoog ku qabsado warbaahinta deegaankaasina waxay baahiyeen muuqaal shacabka magaalada Maqale ay ka soo duubeen oo sheegaya shacabka in ay diyaar u yihiin in ay difaacayaan weerar kasta oo xukuumadda abiy ay ku soo qaado deegaankooda xogaha ka soo baxaya dowladda Ethiopia waxay sheegayaan ciidamada
xukuumadda abiye inay hub culus ku garaaceen tuulooyin ku yaala xadka deegaanka Tigray ayna qabsadeen balse ma jiraan ilo madax banaan oo xaqiijiyay dagaalka dalkaasi Ethiopia ee u dhaxeeya dawladda dhexe iyo liba deegaanka Tigray oo si xogaysanaya waxa si kordhaya baaqiyada labada dhinac ee dagaalamaya loo soo jeedinayo gudaha iyo dibadda uga imanaya si ay dagaalka u joojiyaan ay nagu soo noqdaan miiska wada hadalka عبد الرحمن حاج عدواد بضو ما سنتاي قضب كاسي دقال كيتوبيا كصعدو واحد فكر كيسا كسو ديبتي محمد موسى عبد الله فارح عبد الله بوچوغا وعيري دقال كيتوبيا كصعدو ايا دو قيمها اللوغي استيديغان كتكرايق الرنتي وعا آد لغو عمال ويان بل سير هذي الوزارة ايتوبيا وحالا قدونا ايا انو راديو حال آن دقال هن ما سند عبد الرساق يويري محمد وادنا واد ما سنتاي جامع محمد فود ay nabu jooga wuxiri waan ka xumaay dagaalka u dhaxay dawladda federaalka Ethiopia iyo maamulka Tigrayga waa mid aan saameyn ballaaran ku yeelan kara dalka Ethiopia guud ahaan wadamada gobolka waxaana haboon in ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu wada hadal la furo maamulka Tigrayga maadaama xabad aysan xal keeni karin waxaa dalka Suudaan waxaa shil gaari ku geeriyooday Sheikh Nooreen Muxammed Sadiiq Sheikh wuxuu aan ku ahaa akhrinta Qur'aanka oo uu lahaa luuq u gaar ah Sheikh Tacsiin ayaa maanta loo dhigay Ilaahay uu naxariistay wareysi arrinkaasi ku saabsan ayaan idin hayaa hadaba geerida Sheikh sida looga dareemay gudaha dalka Suudaan iyo taariikhdiisa waxaan ka wareysanay Cabdiraxmaan Axmed Cabdulla oo Qartuum jooga atooshow shalay haa markay eeday magribadii maalintii jimcada sheekhu wuxuu aan babaxay oo ka soo socday safar wilaayada leeyahay Soomaaliya asagoo u soo jeeday Khartoum ayaa waxa uu wadadaas ku galay fil gaari sheekhu waxa la socday afar kale oo xufaada quraanka kamida sidaas ay calaamada sheekhu dhacday waa gartay shil buu sheekha ku dhintay wuxuuna ka yimid dacwo iyo baraarujin diinta islaamka ku saabsan waxaana la socday culimo kale oo xaafida quraan oo quraanka xafidsana waa runta culimo kale la socotay sheekhu wadadaasna waa wada aalaaba u badan tahay sheekhu waa laga yaabaa maalinkii ama usbuucii inuu shil ka dhacay u badan tahay wadada uu sheekhu ku geeriyooday la naxariistay waa gartay sheekha maanta la aasay tacsi weyn iyo jinaasa dad badanna way ka qayb galeen baltaana nooga waran sheekha markii uu geeriyooday waxaa la keenay dalka Khartoum caasimadda dalka Suudaan waxaa la geeyay meesha meedka lagu dhaqo ee Durman Hospital Durman Hospital sheekha waxaa meesha tagay dad aad u fara badan oo gaaray ilaa 10,000 amaba ka sii badan sheekha waxaa saakay loola dukaday meesha loo yaqaano Majmac Khalifa ama Meydan Khalifa meesha weyn ee dadku isugu yimaadaan ayaa loola dukaday waxaa sheekha ku dukaday sheekh saaxiibkii liraado sheekh maxamed axmed oo ay aad saaxiib u ahaayeen ayaa dujinay salaada waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin iyo dad aad u fara badan oo gaaray kumanaan kun taariikhda sheekha bal intaad ka garanayso noo soo koob sheekh sadiiq sheekh Nooreen sadiiq maxamed wuxuu ahaa sheekh wax bartay khalaawida meesha loo yaqaano ama Soomaalida u taqaano dugsiyada oo aalaaba Suudaan magaalooyinka meelaha ka baxsan ee dadka wax ay ku bartaan qoraalka Kariimka ah sheekhu halka ayuu wax ku soo bartay sheekhu ka dujin jiray masaajidada waaweyn ee Khartoum sida masjidka loo yaqaano Khartoum al-Khadiir iyo masjidka Kafuri ee aalaaba ay madaxtooyada Suudaan qayb ka mid ay kaag dhowdahay oo mas'uuliyiin fara badan ay ku dukadaan sheekhu halkaas ayuu ka dujin jiray waa gartay ugu dambeyntii gudaha dalka Suudaan sidee geerida sheekha looga dareemay wallahi Cabdirsaaq Atoosho geerida sheekha aad ayay u gelgishay gudaha Suudaan aad ayay u gelgishay banaankana waa aragtay khaaridka Suudaan akhilkana aad ayay u gelgishay dadka reer Suudaan aad ayay uga naxeen geerida ku timid sheekha murugtale iyo qaabka ay u dhacday intaba Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Khartoum buu jooga wuxuu ka warramayay geerida Sheikh Nooreen oo maanta Khartoum lagu aasay Thank you.